habeen wacan wanaagsan khayrta laga sii saay caawa idaacada yadan wararka waaweyn aad ku maqli doontaan waxa kamida dhowr iyo toban qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay walaweyn dhinaca kale gobolka sanaag dagaal beela dhex maray 12 qof ayaa ku dhimatay labadaasi masiibo oo dhacay intaba dhaawacood ayay leeyihiin waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay eeraan kadib markii Mareykanka uu ka baxay heshiiskii barnaamijka nukliyeerka iyo madaxweyne Trump oo u dhaartay weliba eeraan oo yiri cawaaqib aan hore loo arag ayay la kulmi doonaan waxaad kaloo maqli doontaan gabar uu madaxweyne Donald Trump doonayo in aqalka senatka uu ansixiyo inay noqoto agaasimaha CIA-da oo su-aalo kulkulul laga weydiiyey in xabsiyo CIA-da waddanka Thailand ay ku lahayd oo dadka maxaabiista la soo qabto ee la tuhmayo ee lagu jirdili jiray oo iyadu weliba ay ku jirtay kooxdaasi ama ay madax ka ahayd waxaan kale oo caawa aad ku maqli doontaan Human Rights Watch warbixin ay soo saartay oo ku saabsan tacadiyo garsoorka ay galaan Somaliland oo gudoomiyaha maxkamadda sare isagana aan ka wareysanay oo arrintaasi jawaab kaga bixinayo iyo wararkii sportiga iyaguna caawa oo ciyaaro ee la yaab la dhici doonaan oo weliba saameyn weyn ku yeelanaya heerka kooxuhu ay kaga jiraan afarta shanta kooxood ugu horreysa ee horyaalka Ingiriiska iyo ciyaaro kale.